maanta waxaa magaalada Hargeysa si diiro loogu soo dhaweeyay Axmed Cabdillaahi Balaleex, xogayaha bariga London ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye, waxaana soo dhaweyntiisaasi ka qayb qaatay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, maayirka degmada Ceelaaf Weyn, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaradii, haweenkii iyo marti sharaftii soo dhaweysay oo iyagu si diiran u soo dhaweeyey xogayaha bariga London ee xisbiga kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: waxaan leenahay Axmed dalkaagi hooyo ku soo dhawow, waxaa soo dadin waxa u taagay soo dhawaynteeda. Axmed Cabdillaahi, maanta oo aad ku soo beegantay maalintii ololaha xisbiga kulmiye oo madaxdii sare iyo maamulkii sareba maanta mashquul lagu yahay, haddana si fiican aan maanta ugu hagagar baxnay inaan soo dhaweyno Axmed Cabdillaahi Balaleex oo ah xogayaha bariga London. Waxaan ku leenahay dalkaagii hooyo kusoo dhawow Axmed Cabdillaahi. Waxaan leenahay xilli baan ku soo dhawow dalkaagii hooyo oo nabada, weliba gaar ahaan caasimadaadii Hargeysa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Berbera, maayirka Ceelaaf Weyn, odayaal iyo haween waxaana yidhaahdeen: xogaye ku soo dhawow Somaliland, ku soo dhawow caasimadda Hargeysa. Waxaan ku soo dhaweynaa Axmed Cabdillaahi oo ah Balaleex oo ah siyaasi weyn, ahna xogayaha bariga London ee xisbiga kulmiye. Waxaan leenahay Axmed soo dhawow dalkaagii hooyo timiday. Ku soo dhawow, tafadal tafadal, wadankaagii hunaa Somaliland. Soo dhawow, soo dhawow, waanu ku leenahay, waanu ku soo dhawaynaynaa. Gabagabadii waxaa isagu dhankiisa uga mahad celiyey dadkaasi sida diiran ugu soo dhaweeyey maanta magaalada Hargeysa xogayaha bariga London ee xisbiga kulmiye Axmed Cabdillaahi Balaleex, isagoo u mahad celinaya dadweynihii sida diiran u soo dhaweeyey ayaa waxa uu yidhi: waxaan si ballaaran ka mahad celinayaa soo dhaweynta quruxda badan ee bilic sanadii samayseen. Maanta waxaa la bilaabay ololihii kulmiye. Kulmiye wuxuu qabtay waddadan aynu taaganay baa ka mid ah. Meel walba aynu istaagnaba kulmiye waa lagu arkayaa guushiisii iyo waxqabadkiisiiba. Garankan shalayna waa la ogaasuu ahaa, maantana waa la garan karaa suu yahay. Haddii waxqabad lagu doortana kulmiye maanta waxqabad baa lagu dooranayaa. Hadday taariikh noqotana mujaahidka waxaa lagu dooranayaa taariikhdiisii iyo sooyaalkiisii taariikheed. Nin aan waxba dalkan u soo tarin oo markii ugu xumaana aan waxba ka qabanin qarankan ku guulaysan maayo ducodkiisa, waa halkii odag iyo ninkii ixooray markaan xumaan baan xaasaaway. Maantaan xoog leeyahay, waxba yuu xanaanay anba xanaanan haystaaye. Markaa waxaan leenahay maantaannu annaguba xanaana haysanno kuma baahnin Mr. Roy. Doorashaduna 13-ka bisha waxaanu ballan qaadaynaa inaanu guushii kulmiye mar labaad soo celinno. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.